qaybtan labaad insha Allah wax ku eegnaa sida gacanta loogu sameeyo oo loo geliyo computerka quickook-gan leeyahay marka soo wanaagsan hadda asad أسد هذا من النص مسمى وأنا أشوفه استعمالية مركب بلا من أسد أنا سمينه وحسمينه مع فيكس الأسد أسد لابتوب وكنا سمينه لاب صراحة لابتوب إنه فليه $500 كاشن الموضوع لو كده وحارنا إن شاء الله نقص منه depreciation أنا حاسس إنه عمله في تايم كأوجري كنا لكن كاسي شغال كرو إنه تهاي 5 سنوات صار فوق الصغار الناس اللي فهموا مركان depreciation كوالي استعارة قاب كندوين حجر استرالين حجر ديوسين مركان هو حيستعمل النوع استرالين كم 5 سنة إن شاء الله هقدرنا حق يشتغل وحان سودينا لك سنة والبا إنان سمينو إنان كتحون $100 والكا دور والبا حوصي غيبنا بالوالبا marka aad sii qaybso waxaan ku tusaynayaa sida loo galiyo inta dambe aad insha Allah dhameystirnaa marka waxaan sameeynaa akoon loo yaqaan accumulated depreciation oo hoosteeya wuxuu hoos imaanayaa asidka aad ku sameynaysid hoos imaanaya accumulated laptopkaas waxuu sababkan ku yahay laptop sidoo kale waxaa samaysan akoon loo yaqaan depreciation expense oo ah expenses different class waxaan sameynaa marka sanad koowaad isku daynaa marka inaan sameyno casharada hadaysa waxaa soo dooranaysaa depreciation expense بدبيه سن الله وأنا وحسابنا هي بالله الله يحاسب كليه إن شاء الله accumulate sorry kana qalmo kulit laptop warjin transaction markaas aad u dhamaysid waxa loo baahan yahay inaad bilaawin oo mar walba aad bilaawin aad bilo usmaysid maadaama sanad walba ama quarter kamid yahay sida xisaabta loo sameeyo si markaas profitka looga jiro oo haddii 5 sano qabsato bisha u dambeeya ama quarter u dambeeya bisaan ku yeelanaysaa qutarada badan saameyn yeelanayso marka quarter walba wanaag birmood u qaybsaa
bil walba waa inay profit ka yaraysaa. sidoo kale wanaag isaga u ilaw wanaag ku xirata contradio depreciation baa loo bilaabo laptop wanaag ka dhigtaa per month inaad raadid every 2 weeks ama months ama weekly ama markaad adaad per month soo qaadsid per month sumar ku xasuusiyo seven class asadka ku suminay sanad koowaad asadka 400 hadhay $100 depreciation وقراي أكون كان depreciation إن شاء الله عند 10